الله يسكي عليا وهم لكن 75% أدون دقال خوبوح ماي عاو بلوضي وحان رباح لكا ناك الشيغو طلقي نا الشيغو ان ما انتو دون كودفو او كدقاق كودفو او كدقاق كودفو او كدقاق اغلى قل ماها كودفو او كدقاق انت عاو انت انت قف دماتي انت داوع الله اعلم دقال لا سعر عاو كغرحي كودفو او كدقاق كودفو حيث اغلى قل ماها اما دقال كسفي عن هلوغلو oo nimankan waagu goorta bariyana idu briisinahay qoriga gabal goorta dhacna idu ku haynaya ama si fiican dagaalka ha loo galo talo ama ku dhufo ka dhaqaaq halaga daayo ha ku dhufo ka dhaqaaq halaga daayo why waxa loo deynayaa casualty badan u yeelanaya anigu hadda markaan arkay dagaalka waxaan dhihilaa walaalayaal gooj cadam la idin sheego horta sideeda maxamed ismaeel banaanay tahay waxay la agtahay la sacayna hadaysa ka weynay waa la dhistay 15-20 sano ay meesha haysteen bay dhiseen waxay ka dhiseen guryo shub ah shub guryo bay ka dhiseen oon qoriga xafad marin bay ka dhiseen dhuunta ka soo wada istaajiyeen waa ogaayeen meeshaan dadkan inay qabsanayaan because way xakaariyeen way xakaariyeen way xakaariyeen way dhibeen way ogaayeen inay tan dhacayso la sacayna way ka weyn tahay gooj cadaal iska mala la sacana waa meel ka weyn oo ay dhiseen marka walaalayaal meesha hadalku waxa ku jira waxa weeye maanta oo dhan ku dhufo ka dhaqaaq ma lahayn karaa dhush dhac tag no inta saraha ku dhaafay ku baabay lama rabo waa in si xadal toos loo galaa toos waa loo galaa si loo galiya waa in ciidanka iyo saadkiisu ka dambeeya mid ogaada waa inaan ciidanka laga soo wada qaadin la sacano ee la sameeyaa ciidan loo dhigaa dhabar jabin meel kale inay ka imaadaan dhulku waa weyn yahay ciidanku waa in loo sameeyaa meel kale inay ka imaadaan in case co ciidan kasta saddex jeer inta loo sameeyo alist saadkiina ha laga daba qaado ha la durko yaa la imaan magaalada la sacano yaa lagu soo noqon waa haddaa rataan talow inaad wax iska celisaan laakiin maxaa le ninka la yihaahdo ayuub gala dagaalka inta idin yiri baad maxaa la yihahdaa dagaalku galaysaan caqligal maaha dagaalku kaartu u baahan yahay taatika buu baahan yahay waxaad ku haysaan qoryo waaweyn ba haysaan idinku qoryo waaweyn haysataan intaad haysataan hal mar dabka isugu saar haddiina ka fursanay hal mar dabka isugu saar waxaad samaynaysaan haddii markaad buurta sa u samaysaana ay idinku soo horidayaan hal mar 1-2-3 inta dhahdaan hal mar orda kaga qaado dag markaad ku siisaan waxaad arkaysaan qoriga idinku soo dhacaya iyo qorigiinu intuu isu jirsanayaan haddii qoriginu ka dheer yahay qorigu wuxuu leeyahay qiyaasi soo dhaweeya hadduu qoriginu ka sokeeyo wax yar ku dara adduunku saaad u shaqaynaysaan ama shaqaynayo intaas kasoo dhufatay hadda soo noqda boqol hayda ka dhimato caqligal maaha dagaalka caawa aad bilowdaan ama ka dhameeya oo ku qabsada ama iyagu haydu ku qabsadaa ama talaa waxaad samaynaysaan jooji magaaladiina jooga ha marka maanta konton ay dhibato boqollo ay dhaawac noqoto maxaa faa'iidaa ha biis haddiina samaynayn oo ina sugaynin adduunkii dhan baa ku kacay isbedele isaaqu kale jab maanta hargeysa ka dhacaysa ama beri haddiina sugaynin intan ayagu isku daadanayaan ilaa iyagaa waxaan la yimid siyaasiyiintoodan waxaan la timid kuwo kale ciilan bay dhegaysteen haddiina sugaynin oo ina isdhahayn bal aan sugno fadlan xagga waad isxoog la egtiin soddon sano ee waxaa sabiin ninku dhulka isagu ma laha adaa ninki dhaaf ku yimi dageeradu dhibaysaa adaa dhulka iska leh hal mar iskala gacanta goortaas gashaan markaad guryahooda tagtaan oo gudaha gashaanna gurga shubka ayaa gabaad ku noqonaya gurga shubka laftigiisa daaqadad qoriga iyo miinada afka kaga tuuraysaa maxaa idinka qaldan ha isdiyaariya markaad goota cadda isku gashaan goota cadda goortaad isku gashaan guryaha shubkaa ee aan arkay ee ku jira yaad gabaad idiin noqonaya dhinac baad goota cadda ka fadhiisanaysaan saadkiinin ha idiin soo guuro faraha isdara laakiin ha dddddd konton baa dhaawaca toban waa dhibata war toban kasoo wiilan hooyo ma dhalin war katoo kasoo hooyo ma dhalin
هايدي كغلطان تشوشي واحد ثمانين سان قعنت هذا استارتر هبك هيسا واد هيسا تان قريه نوايسا مر هراء ليش شغل هبك على شو شو قصياش اللي ترى يو توبيا أم حارة لك سكتها قالت قالت شو يسوي مالي لان you have money money هذا استار سكتها بحاجة كم كويسة سكتها وانا اللي دي صرنا فيني محلي نيو بوليس اللي صرنا فيني نيو بوليس لفت هذا افريكان ولا العكسية what the fuck ها what the fuck هاي دي غلطان مدي هذا كله همين ويا وحي سان درون اذكر درون وحي سان لكن درون كوحة بتكوحة انسان قريقة مقع على السوق هاي اركة وحد كاكا اكتاني سيدي